كور فديا اي والدين يهين او الوالدين بل والاقربين ابتي ادر هدي هرتا فديان كان رمي او يحي اذنك ودا لدين سار او اه قستي ان ادي حق ان دائما حكمتان فاحكم بينهم بالقسط امر واي حدنا ايك رسول كان الامر ان غدنا ولين امر يا وحال ليحي إن الله وأمر إن الله يأمركم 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 وحو إذن أمر يا هذا حذينها ما أنت مدنى سري يقول بشر قوب يسدو شيء جاي أوامرتي أدنى سيسي وأنو فلني وأنو كو خصبني أنو فلي أمر هدو ما أنت بحيو ماذا حذينها ولا فلنايا waxa amarka bixinaya waa allah subhanahu yusina ya garsoorayaalka inna allah ya'murukum garsoorayaal ilaahi wuxuu maanta idin faraya an tuaddu al-amanati ila ahliha amanat ka qorta idin ka saaray idin cusleeyay ummadan madlumin ta shacab kan diban aad u qaadeen inaad u gudaan ila ahliha inaad garsiisan ehelkeedii ehelkeeda waa kuwa dulman inaad gaarsiisaan dulmiga aad ka qaadaan kow wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli dadka haddaad kala xukumaysaan khilaafaadkooda aad kala garsoonaysaan inaad cadaaladda inaad xukumtaan waxaan arkay runtii dad badan oo sheeganaya dulmi sheeganaya in xukunkooda lagu degdegayna sheeganaya runtii maadaama barnaamijka aan waddanka u imid uu yahay cafis maadaama cafisku doorkiisa uu ciyaarayo quluubta uu isu keenayo ummadda uurkooda farxad gelinayo ina midaynayo ideelkeen hubkaynu maanta ku duuli lahayn cafiska maadaama uu yahay waxaan aad iyo aad uga codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee garsoorayaalka magaalada muqdisho bal soomaaliya oo idil gobollada dadka ka yimid garsoorayaalka allaha barakeeyo way joogaane in dadka qaarkii ee wax tabanaya ama xukunkoodii lagu degdegay jahli lagu xukumay in dib loo fiiriyo maxaa yeelay maanta waad xisaabtami kartaan maanta dadkaas madluumiinta ah berri mid walba faraqu idan qabsanaya 10 sano 20 sano kama bixi karaan dadka qaarkii oo aan waxba lagu haynin arrinkoodii in aad dib u fiirisaan ayaa waxa aan ka codsanayaa garsoorayaalka taasi waa taa waxaan madaxweynaha qaranka soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan ka codsanayaa doorka aad taagan tahay waa doorkii xabiibka sallallahu calayhi wasallam barnaamijkuna barnaamijkii cafis weeyaan cafi walaalkaa aad baa loo dhibay isaga iyo saxaabadiisii dowladdii uu hogaaminayay ayaa dad intay dhibeen faraqa qabsadeen bal dhulkii ka cayiriyey dhib badan baa laga galay laakiin markii uu usoo noqday wuxuu fidiyey cafis shaamil ah ayuu fidiyey yuu cafiyey dadkii dembiga ka galay qaranka ayuu cafiyey maaha kuwii shacabka ka galay laakiin kuwii qaranka kuwii isaga kuwii dadkii uu mas-uulka ka ahaa dembiyadii wuu cafiyey wuxuu yidhi idhabuu fa antum ulqaa dadkii la cafiyey akhiiran waxay noqdeen dadka islaamka uu ku tiirsanaa ayay noqdeen meeshaana soo gaarsii ayay noqdeen waxa aan codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda awqaafta arrimaha diinta magaca culimada diinka bal madluumiinta waddanka joogta dadka taagta daran ducafada ah codkooda aanan ku soo gaarsiin karin anigoo maanta u hadlaya ilaahay dartiina ay iga tahay waxa aan codsanayaa in dadka dowladda ay xidhay ee runtii waa in badan lagu xiray oo laakiin waxa lagu xirayna waxyaabo yaryar oo loo haysta lacaga yaryar ah kow iyo kuwa arrinkoodii lagu degdegay iyo kuwa aan dembiyo waaweyn gelin idaylkood jaale madaxweyne in dadkaas adigoo runtii ku dayanaya xabiibkeena sallallahu calayhi wasallam goor dhow aad idhaahdid idhabuu fa antum ulqaa kow maxaa yeelay isagaa la dhahayaa xabiibka facfu canhum wastakfir lahum cafi oo ilaahay u bari abaabakar baa la dhahayaa walyacfuu walyasfaxuu cafiska wuxuu keenaa kalgacayl isu soo dhowaasho uur walaalkaa inaad farxad gelisid bal reerahoodiiyo kumanaana inaad farxad gelisid ilaahayna camalku ugu jecel yahay waa walaalka uurkiisa inaad farxad gelisid inaad arrinkaasna aad maaragtaay miisaankeeda u yeeli doontid baan filayaa